مسؤولينتك الدوين الدوسية والهداء هذه أي تهي دوسية الصرة هي هذه أي تهي دوسية هو صرحة أي واحد حفلة بلارن أو أيكوا أبل مرين أرضي كالما أوراك قرشي تحام في شهادة أو قبت الحرم تدوسية أسي يضويسي وذي شراء وصوا قايب قلين مسؤولين تسر سرة الدوسية أسي الهداء هي مرت الشرف ولو لوسو عسومي حفلة داسي يضوي قوطة أسي مسؤولين تيكا هضلي أكام بدا هايين ما منها الدوسية الصرة الهداء عبد السمد الشيخ يوسف قوليد عبد السمد الشيخ يوسف قوليد هي ما منها الدوسية هو صرحة الشيخ يوسف أو نور قدوميها الدلد الهدى الشيخ عيسى يوسف قدوميك حيجينك الدلد الهدى الشيخ ضيب هي مذاحة فولين الهدى الشيخ عبد الناصر إيد شامع وحنا لما أنتود أرضي ذي أقوب تاسي أي كوك دونسيين هدي ذا هكال دون ويكو شرطي العغالي أي كولا در دار من إني علمي جو قسي وطان حلقا سيدو قلا أي كو ورمي مراحل كي كال دون أي دوكسي قاسو صومري مددي وشري وحنا هذا الذي مسؤولين تاسي كال دون كم بدها runtii waxa badan ee ugu dhiirigelinaya ardayda waxaan ku soo dhaweynayaa waalidiinta dugsiga iyo ardayda sharafta leh iyo madaxda hay'adaba gacmo furan waxa leeyahay ku soo dhawaada dugsiga sare ee Abu Secondary School runtii waxa weeyaan waa farxad aad iyo aad u qiimo badan in ardayda la dhiirigeliyo dhiirigelinta waxay noqotaa laba nooc psychology ahaan mid marka finance maaliyad iyo mid aan maaliyad ahayn runtii mar walba waxa ay hay'adu sidaa u xasuusheeday u taagan tahay dhiirigelinta da'yarta iyo dadka reer Soomaaliland guud ahaan marka waxa la yahay aad iyo aad Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi marka hore mudanta halkan isku timid madaxda hay'adda waalidiinta maamulka iyo macalimiinta dugsiga ardayda gaar ahaan ardayda maanta la maamulsayo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan dabadeed ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad oo dhan iska leh allaha dhammaan wanaagyada aynu haysanaa xaggiisa ay nooga yimaadeen inoo suurto geliyey waxaan inu leenahay alxamdulilaahi rabbi caalamiin mahad ilaahay ka soo kow waxaan ku baadinayaa si guud dugsiyada dalladda alhuda oo ku astaysan aqoon taya leh akhlaaq iyo asluub aad u wanaagsan si gaara u bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa ardaydii ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah oo dhammaantood meel wanaagsan oo aad u qurux badan waa ku war haysan gaadhay waxaan leeyahay waxbarashada aan ku hadhina sii wada kasmaal alhayaan alhuda iyo ibnudan dhammaanta farxad weyn bay noo tahay in ardaydayadii ay kaalmo joogta ay ka soo waxweyaan baxeen haddii sanadka waxweyaan la yeedhin lahaa tartankiina kaalmo farabadan ay dugsiyada dalladda alhuda ay qaadan lahaayeen laakiin waxweyaan tartanku waa awoodeen waa tila joojiyey wuxuu nimaga taa ku bedelay inay nimada ardaydeenu haddii ay ka dhigo aynu maamuusnayno waxweyaan qiimihii ay lahaayeen iyo waxweyaan guusha soo hoyeen aynu muujinayno inu garab taaganahay markasta dugsiyada alhuda iyo hay-aduba waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan da'yarta waxoogaa lacag ina way jirtaa laakiin lacagta maa idin sheega dowladda ku jirtaa ay kadhiin Yeah.
abaal marinaynaa dugsiga alhuda primary iyo alrayaan primary iyo ray primary iyo kismaal primary afartaa dugsi laba dugsi dugsiga xuseen abraar gaboorna abaalmarinta halkiisaynu ku qabanaynaa dugsiga aljamaal primaryna isagana abaalmarinta halkiisaynu ku qabanaynaa saytiskooda maadaama fog yahay macalimiinta iyo maamulayaasha mas-uuliyiinta marka hay-adda iyo bahda saxaafadda dhammaantii mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta runtii farxadeedino ah in aynu maamuusayno ardaydeedii muddada soo dadaalaysay muddada dadaalka iyo juhdiga horta lagu soo bixinayay guulaystay ee ka soo gudbay imtixaankii shahaadiga ahaa qaarkood baad u jirteen heer jaamacadeed oo arday sekondariga ah qaarna ay maanta sekondarigii iyo waxbarashadii sare ay u soo gudbeen aada iyo aada bay farxad noogu tahay dhinaca kalena haddii aynu jalleecno xubno ka mida waalidiinta ardaydaasi dhashay ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa isla markaasina magaca weyn usoo hoosiyey magaca weyn usoo hooyay dugsigaasi alhuda ayaa waxay ka dareen celiyeen waalidiintii ardaydaasi dhashay iyaga oo bogaadiyay waxbarashada dugsigaasi alhuda ardaydu waa inay dadaal ardayda gaaday darajooyinka sare laabin jiray haddana waa la iskoogi oo imtixaanka iyaga tashiis waa la hayaa ardaydeennuna marka la eego ama sekondari ama primary iyo sirweeriya adduuda talaayadan waxa weeye gulaha soo hoyeen natiishaday ka muuqataa leenaynaa ardayda uu maamuluhu hambaliyeeyey waanu ku faraxsannahay mar kasta guulaha gaadheen isla dhinaca isku habaynta iyo isku hagaajintaba waniga oo caydrus orday akhyaara isma dhaafno